Asbaabta sanad loo shaqay sidoo ku qalin jabinayeen macallimiintooda ay dhantahay 1700 macallin oo ka mid ah macallimiinta waqtiga dugsiyada wax ka dhiga ayaa ku qalin jabiyay hotel Masoor ee magaalada Hargeysa munaasabadan ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiir ku halka agaasimaha guud iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda hay'adaha caalamiga ee wasaaradda la shaqeeya waalidiin iyo sidoo kale macallimiin tiro badan ayaa ugu horeeyay madashaasi waxa ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka Abdiqaadir Cabdullaahi Jeex iyo agaasimaha kulliyadda tababarka macallimiinta Axmed Cumar Qulle oo ka warramay munaasabadan qiimaha badan ee loo sameeyay macallimiinta qalin jabinaysa iyo tirada macallimiinta ka baxaysa kulliyadda tababarka macallimiinta qaranka maanta waxaan ku qalinjabinayaa macallimiinta in service loo yaqaano ee iyagoo shaqadii macallimada ku guda jira tababarka la siiyo oo tiradoodu dhan tahay 1700 macalin oo isugu jira qaybaha kala duwan ee macalimiinta sida dugsiyada hoose dhexe iyo barbaarinta munaasabadaasi maanta halkan madasha aynu fadhinaa maanta waa maalin farxad weyn leh inkastoo waa dad waaweyn ahay alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaan ku faraxsanahay sida aad faraxsantihiin haddana farxadda dareenkeeda sida aad faraxsantihiin ee aad dareysa u xulantii inaad soo kalahdeen farxad waxay noo tahay intaasoo macallin iyo macallima oo wax inoo bartay waan ku faraxsanahay intaasi waxaan idin rajaynaynaa inaad ka faa'iidin doonto aqoontii aad soo barateen ood akhlaaqdii iyo dadnimadii maaragtay aad bay u fiicnaad macallintii tababarka qaadanaysa hase yeeshee madow seex hageysa way ka sii duwanayd aad bay uga badnaayeen siyaasa ugeed baa la gartay iyadoo wax xogaba soo wada urin karin oo loo hadlin in qof walba halkiisa shahaadiisa loo geeyo isagoo mahadsan idinkana halka idinku siiyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ka warramay muhiimadda macallinku uu leeyahay waxbarashada iyo kaalinta uu kaga jiro baruhu guud ahaanba waxbarashada isagoo u hambalyeeyey macallimiinta kala duwan ee qalin jabinaysay maanta hadal badani ma yaallo halkan waxaynu isugu nimid inaynu u hambalyeyno macallin ardayga waayo shalay macallimiin baa idinoo sabuurada taagnaydeen maantana halkan aad joogtaan oo ardaynima laydinku abaalmarinayaa marka waxaan odhan karaa arday macallin inaynu u hambalyeyno oo aynu nidhaahno aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa haddaanu nahay madaxdii wasaaradda waxbarashada oo aanu kala hadhin waxaan idinku hambalyeynayaa aqoonta abarateen waxaan idinku hambalyeynayaa aqoonta hasidaan waxaan idinku hambalyeynayaa gudbinta aad u gudbinaysaan ardayda maanta kalaasyada ku jirta waxaan u hambalyeynayaa macallimiintiidii soo saartay brofesoradii waqtiga badan ku lumiyey inay ama uga faa'iideeyey ardayda inay soo saaraan jiilkii tababari lahaa caruurta yaryar ee maanta kalaasyada ku jirta wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska cabdixakiin siciid busaale oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay muhiimadda macallimiinta ugu fadhiyaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska isagoo ku dhiirigeliyay inay sii wadaan waxbarashadooda runtii bay noo tahay dhammaanteed waxaa qiimo weyn u samaynaysaa horumarka iyo geedi socodka ay waxbarashada ku jirto iyadoo ku jirta dadaalo fara badan sidii macallimiinta macallimiin loogu soo saari lahaa dugsiyadeena iyo goobaha waxbarasho ee dalka ka hara qaaday waxaan aad iyo aad u aqbalyeynayaa macallimiinta soo dadaashay ee waqtigooda adkaahay oo dhanna macallin ka ah dhanna ay ka soo qaateen aqoontoodii inay kororsadaan waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay soo galeen waxaan ugu hambalyeynayaa ka go'naashaha ay la yimaadeen waxaan ugu hambalyeynayaa maanta inay joogaan maalin ka mid a maamaa yeegsanaya oon leeyahay hambalyo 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 cabdinaasir cali sahal oo ah madaxa hay-adda safe children ee somaliland ayaa ka warramay sida wasaaradda ay uga barbartaagan yihiin sidii loo soo saari lahaa macallimiin iyo sidoo kale waxbarasho taya leh maanta runtii sharaf bay noo tahay inaan isugu nimaado mid ka mid ah xafladaha ugu qiimaha badan oo ah qalinjabinta macallimiin tiro badan oo aan filayno inay wax badan ku kordhin doonaan tayada waxbarashada ee somaliland runtii waxaan ugu mahadnaqayaa isla markaana ku hambalyeynayaa marka hore wasaaradda waxbarashadu in muddo kooban oo ilaa iyo 3 sano ugu dambeeyey noqonaysa inay tiro macallimiin oo 2000 ka badan ay kulliyadda ka qalinjabiyaan isla markaana waxbarashada la fidiyo oo tiro aada u badan oo iskuulaal la dhiso tayadana kor loo qaado
وزيرك وزارة وحبرشة يسانسك أحمد محمد ديري تورنو ألقى سكة الله يمعلمين تا كوبوغا ديي دذالك أي سميين شغو كولادر دارمي إن أي هرمود كنوغدان معلمين تا قادان يساليسة كمعلمين ما إسلامار كاسنا أي وحكا بدلا وحبرشة قرن كا وحا إلا معانتا وحكا قالب شبيي وطوبرك ردون وكو قاتل كلية دي إلا معلمين تلاساسي إلا يصدح كون أو معلم ويسو جيرا كو بري سيرفيس كلا يلاهدو استكدري كسو بحي لبدا سنه الدغري كاو كو قادانيا دبلوما لا لا لكن وا اسوسييت دغري قف حتى لبا سنه قاطو وا اسوسييت دغري ماركا اورد دبلوما يا لودن اي انو سخنو ماركا كو بري سيرفيس كاي اسوسييت دغري قادانيا iyo kuwa in سيرفيس كاي iyo macallimiina hadara tababar ku socdo shaqadiina wata iyo kuwa tababar gaagaaba ku qaatay een guud ahaan wasaaradda waxbarashadu ama wadaagaha waxbarashadu way nagi in badan ku celcelinay wuxuu ku shaqeeyaa saddex himiro ayuu rigsadaa oo ah kordhinta waxbarashada oo inay waxbarasho la helo marka laga hor qaado dadka muwaadiniinta reer Soomaaliland ee doonaya inay waxbartaan yar iyo weynba in laga hor qaado caqabadaha ka hortaaga waxbarashada himilada labaad waxa weeye tayeynta waxbarashada oo ah waxbarashadii waynu fidinaynaa laakiin wayna waxbarashada de tayala noqoto inagoo hoosta ka soo bilaabayna himilada saddexaad waxa weeye maamul wanaagga waxbarashada arrinta aynu halkan isugu nimid marka maanta waxay wax ku biirinaysaa in himiladii ma tayeynta waxbarashada wada macalinka marka la tababaro معلن أقول له أو توبر في عنها يستأو صبحه وأستابه معلمة اللي وصبحه وحبرشدو وحيرنا ساتيو وحنوها بليين يا أرتدى قال الشيء بيسوى نوت عيننا هم بليو أيه نقول لنا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ogdamaynta waxa madashaasi shaadooyin kala duwan lagu gudoonsiiyey macallimiinta ka qalin jibsi kulliyadda tababarka macallimiinta ee qaranka ee sanadka 2022-2023